aammaabtdhammaanmeelsjogtnkusoo dhowaada qaybta labaad buuga uu qoray safiirkii maraykanka u fadhiyey soomaaliya sannadihii kun sagaalboqoshansdeeankii ilaa lixysideetankii qaybtan laaad waxay ku bilaabanaysaa soomaaliya ma isticmaasho nidaamka ah in qoyska uu wadaago hal magac oo dhexe taas beddelkeeda waxa ay soomaalidu isticmaashaa in qofka laysku raaciyo magiciisa iyo magaca aabihii ama magiciisa oo saddexan sidaas awgeed madaxweynaha magiciisa wuxuu ahaa maxamud siyaad awowgiina waxa uu ahaa barre laakiinse marka ixtiraam ahaan loogu yeeraayo waxaa laga yaabaa in soomaalidu qofka ay ixtiraamayaan ay isku raaciyaan magiciisa iyo magaca aabbihii ama magaca qoysa ka dhexeeya haddii ay sidaas tahay waa sababta maxamed siyaad loo dhihi jiray aniga sida caadiga ah soomaalidu waxay ugu yeeri jirtay beter laakiinse warbaahinta reer galbeedka iyo guud ahaanba dadka reer galbeed waxay isaga ugu yeeri jireen siyaad ama siyaad barre oo wada socda waana sababta aan qudhaydu magacaas buuggan ugu isticmaalayo inta badan soomaalidu waxay isku taqaanaa naanayso oo mararka qaarkood qofku uu ogol yahay marmarka qaarna loo qariyo madaxweynaha naanaysta loo qariyaa waxay ahayd af weyne waa aan hubaa in qudhayda ay jirtay naanaysay ii qariyaan soomaalidu inkastoo aanan maqal ilaa hadda soomaaliya waxaa joogay qaxooti lagu qiyaasay nus miliyan soomaali ah oo ka soo qaxay etoobiya dagaaladii kun sagaal boqol iyo siddeed iyo toddobaatankii kadib qaxootigan badankiis waxa uu ku noolaa xiryo ku filqan dalka oo ay maamuli jirtay hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan ee u n h c r sidaas oo kale qaxootigan waxaa caawin jiray hay-ado kale oo qaramada midoobe ka socday gaar ahaan barnaamijka cuntada adduunka oo cuntada uu soomaaliya siiyo qaybaheeda ugu badan uu maraykanka bixiyo waxaa intaas dheeraa gargaarka ee bixiso hay-adda maraykanka ah ee kamadax bannaan dowladda ker oo agaasimyaheeda soomaaliya u ahaa mik kamastra wuxu u ahaa nin waayo arag ah oo u dhashay dalka maraykanka hay-adda keer waxay ka mas-uul ahayd baqaaro ku yaallay muqdisho oo ay ku keediso kumanaantan oo ah raashinka hay-adda w f o ugu tala gashay qaxootiga soomaaliyeed sidaas oo kale waxay maamuli jirtay boqol ii konton gaadiidka dhaadheer ee xamuulka ah oo cuntada lagu gaarsiinayay xiryaha qaxootiga haddii aan u beero ama aado dhinaca militariga waxaan soomaaliya ka caawinaynay inay iska difacdo etoobiya oo cutubyo baaxad leh oo ciidamadeeda xuduudka jooga ah iyo dabaabadaheedu ay khatar weyn ku ahaayeen intaas waxaa dheeraa etoobiya oo taageero militri u fidinaysay cutubyo ciidamada soomaaliya ka falaagoobay oo si joogto ah uga soo tillaabi jiray xadka si ay u tijaabiyaan awoodda difaac ee soomaaliya marna waxaaba dhacday in ciidamada etoobiya ay qabsadeen laba ka mid ah magaalooyinka soomaalida ee ku dhow xadka waa balanbale iyo galdogob oo aysan su'aal ka taagnayn inay soomaaliya ka mid yihiin siyaad barre waxa uu jeclaan lahaa in aanu siino beddelka siddeed boqol oo dabbaabadihii midowga soofiyeeti siiyey soomaaliya kaarayaashaas oo uu ku waayay dagaalkii uu ku qabsaday etoobiya taas ma samaynin laakiin beddelkeeda waxaan ansixinay in soomaaliya loosoo wareejiyo boqol dabbaabada yaryar ah oo duug ah waxay ahaayeen nuoca loo yaqaano m faratodobo ee uu maraykanku sameeyo laakiinse waxay muddo sannado ah ku jireen gacanta ciidamada talyaaniga oo ammaan ahaan u isticmaali jiray in kastoo aan dayactir ku samaynay intii aan soomaaliya usoo gudbin dabbaabadahaani waxay ku fiicnaayeen difaaca laakiinse waxba kama aysan tirayn in soomaaliya ay qabsato mar kale etoobiya waxaa kale oo aan siyaad bare siinay laba dersan oo ah gantaalaha lahago ee t o w ee lidka dabaabadaha ilaa lixdan xabo oo qoriga jiibka ah oo wata gaaligii la saari lahaa jiibka kuwaas oo wax badanka tiraayay dabaabadaha etoobiya ee u socday in ay soomaaliya dhulka qabsadaan liiska hubka aanu siinay siyaad bare waxaa kale oo ku jiray shan iyo todobaatan xabo oo ahaa qoriga hoobiyaha ah بقول إيه إحنا حب آه قريها جرنا يلا الطورة لو بدرسن آه قريها سلسلة ضله إيه درن دوري قدع آه سيد حكون آه حب آه قريه كعنته إيه امسك ستين كلوي قانو بقول إيه صدّن جديد كحمول كآه إيه ملترج استعماله نص درسن ملافيع الجوبت آه يتروي كله أو قابيم ملتره آه أو دوان madaafiicda goobta ee howsarka ayaa noqday marka laysku daro qalabkii aan soomaaliya siinay waxa keliya oo aan ka qoomamaynay in aan siina siyaad barre madaafiicdaas looma isticmaalin ciidammada etoobiya ee dhulqabsiga ahaa dhowr sanno kadib oo ahayd markii aan soomaaiya ka tegey ayaa madaafiicdaas lagu burburiyey magaalada hargaysa ee waqooyiga soomaaliya kadib markii ay magaalada qabsadeen xooga ka soo hor jeeday taliska siyaadbarre oo ahaa qabiilka isaaqa sidaas oo kale waxaa madaafiicdaas loo adeegsaday magaalada muqdisho bilowgii sanadkii waa markii ay xoogogga kacdoonka magaalada galeen weligayba ma jeclayn madaxweynayaasha xukunka milatari ku jooga ee keligii taliyska ah sida maxamud siyaad bare dowladda soomaaliya waxaa ku jiray hunguri badnaan sida uu siyaad barre ugu adkaysanayo inay weli u baahan tahay inta aanu siinno caawimaad ka badan si lamid ah ay wasiiradiisuna uga celcelinaayeen haddii aan u dhabagalana waxaan xaqiiqsaday in dababkoodan aysan u haynin sababayn macquul ah dhanjirihii ingiriiska ee muqdisho william flerton oo ahaa nin taxadar badan oo kuxeel dheer arrimaha carabta xaaskiisuna ay ka soo jeeddo ayaa ii soo jeediyey inaan akhriyo qoraallada uu sannadkii kun siddeed boqol lix i kontankii richard burton ka sameeyey socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu soomaaliya ku yimid burton waxa uu qoraalkaas ku yidhi carabtu waxa ay soomaaliya u taqaanay bilaad waxisi isaga oo intaas iigusii daray mar kasta oo aad halkan muddo sii joogto waxaad arkaysaa inuu magacaasi sax ku yahay soomaalida waa runtii flerton qudheyda markan talyaanigusiisa fayag waxaan diyaaradda dhexdeeda ku soo go'aansaday in islamarka aan soo noqdo aan wakhti badan la qaato lowis oo ahaa agaasimaha wakaaladda maraykanka ee gargaarka caalamiga ah e i d qaybteeda soomaaliya waayo waxaan ogaa in weli dhinacaasi weli wax badan igu see gan yihiin intii aan ka soo maqnaa muqdisho oo aan weli joogo rooma ciiddii krismaska ayaa ciidamo xadidan oo etoobiyaan ah u soo tillaabeen xuduudka soomaaliya ee dhinaca waqooyi markii uu warkii isoo gaarayba waxaan soo gaabiyey safarkaygii oo dhaksi ayaan muqdisho uga soo noqday waxaan aad uga xumaa ka soo bixitaankaygii rooma ee deg degga ahaa inuu ishejiyey

iskudhaca milatari ee ka jira xuduudka waxaan ogaa in laba maalmood ka hor uu maxamed cali samatar la kulmay danjirayaasha dalalka carabta oo uu ku yidhi soomaaliya waa lasoo weeraray oo caawimaad ayayidinkaga baahan tahay xoogaha sirdoon ee naga soo gaarayay xuduudka ma aysan dhammaystirnayn laakiinse haddana aniga shaki weyn ayaa igaga jiray in ay markaas etoobiya qaadaysay soo weerar buuxa run ahaantii inay etoobiya weerar weyn ku dhiirato waxaanu arkayay waxaan dhici karin marka la eego duruufaha kale ee ku xeehan etoobiya keligii taliyihii etoobiya xukumaya ee mingisto markaas unba kusoo noqday booqasho uu ku tegay hafana caasimadda dalka kuba iyo moskow sida ay -e sheegayeen wararka aan helayna booqashadiisii sidii uu rabay uguma aysan -e dhicin suurtagalna uma noqonayn inuu midowga sofiyete xilligaas ku dhiirageliyo inuu weeraro soomaaliya ama inuu guuldarro u soo hooyo ruushka inuu mingisto u diro soomaaliya oo qabsadaana waxa ay keenaysay inuu hub dheeraad ah ka dalbada moskow waxaa intaas dheeraa in mingisto uu dalkiisa xilligaa ku jiray xaalado xun dagaallo sukeeyo iyo abaara ba'an waxa aan arkayay weeraradankadhacaha xuduudda soomaaliya iyo etoobiya inay yihiin kuwo midaba midka kale uu awooddiisa ku tijaabinayay laakiinse aysan jirin wax intaa ka badan oo khatar ah si kastaba ha ahaatee waxaa taagnaed arrinta fallaagada soomaalida oo ahayd mid aad u adag siyaad barre waxa uu cadaawad kula kacay qabiilka ugu ballaaran waqooyiga soomaaliya waa isaaq rag tiro badan oo isaaq ah ayaana xadka etoobiya u tilaabay si ay ugu biiraan ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed ama snam oo isaaqu lahaa waa loo malayn karaa in etoobiya ay dhiirigelinaysay sidii snam ay u kordhin lahayd howlgalladeeda soomaaliya gudaheeda si ay xasiloonida uga lumiso taliska siyaad barre waxaa xiise gaara lahaa in dalalka reer galbeedka ee soomaaliya saaxiib kale ah ee uu maxamed cali samatar ugu yeeray kulanka wasaaradda gaashaandhigga ay ku jireen dalalka yurub oo ay ku bahoobeen e c eurubiyan communiti iyo danjiraha dalka shiinaha oo markaa wax caawamo militari ah siin jirin dalka soomaaliya in kastooo ay jirtay mar sii horreysay oo uu siin jiray kulankan waxaan horey u soo kaxiystay xogheeyihii difaaca ee safaaraddayna joon riyan oo qoraayay qodobada ee kulankan ka sheegeen maxamed cali samatar iyo jenaraal militari ah oo intay qariirad gidaara ku soo dhejiyeen ama derbiga ul noogu tilmaamaayay meelaha ay colaaddu ka jirto gabagabadiina samater waxa uu noo soo jeediyey isla dalabkii aan sii ogaa ee uu safiirada carabta u soo sheegay waxay u muuqataa in itoobiyaanku ay hadda isu soo urursanayaan sidii ay usoo qaadi lahaayeen dagaal ballaaran sidaas awgeed soomaaliya waxay caawimaad hor leh uga baahan tahay saaxiibadeed marka la eego warkayna siiyeen samater iyo jenaraalka xaaladdu ilaa markaas ma aysan gaarsiisanayn dagaal weyn danjirihii ingiriiska bil flerton ayaa wasiirka weydiiyey <Tippett> su'aal aan niyadda ku hayay oo aan doonayay inaan anigu weydiiyo waxa uu yidhi maxaad ugu malaynaysaa inay etoobiya damacsan tahay inay soo qaaddo weerar ballaaran innagoo og inay hadda dagaal adag kula jirto xoogaga ka soo horjeeda ee tigreega iyo elitariyaanka isla markaana ay dalkooda ka jiraan abaaro aad u bacan maxamed cali samatar waxa uu bixiyey jawaab macquul ah laakiinse aan lagu qanci karin oo ahayd waxay u muuqataa inay etoobiya doonayso inay qaboojiso oo colaadda ka jeediso indhaha dhinaca elitriya waxaa kale oo uu sheegay arrin shakila'aan ahayd oo ah in etoobiya caawimaaddii uu reer galbeedka u siiyey abaaraha dalka ka jira ee ay u wareejisay dhinaca milatariga iyo in midowga sofiyeeti iyo mingisto ay doonayaan inay beddelaan dowladda soomaaliya ka talisa markii uu kulanka dhammaaday ayaan wasiirka difaaca u sheegay wixii uu nagala hadlay oo aan si dhaqsi ah ugu gudbin doono xarunteenna washington aniga iyo john rian waxaan dib ugu soo noqonnay hoyga safaaradda markii aan cabaar ka sheekaysannay qodobadii uu samatar nagala soo hadlayna waxaan taar ugu gudbinay washington laakiin kulamo aanan talin in la kordhiyo ama la dadejiyo caawimaadayna milatari ee soomaaliya taas oo aanu arkayay inay arrin adag tahay hal toddobaad kadib soomaalida qudeedii ayaa dareentay inay xaaladdu ka sahlan tahay sidai ay marka hore u dhigaayeen maxamed cali samatar ayaa u baxay safar dheer oo uu ku soo maray lix caasimadood oo dibadda ah annagana waxaa markiiba naloo xaqiijiyey in ciidamada labada magaalo qabsaday aysan ahayn etoobiyaan oo ay ahaayeen xoogag soomaali ah oo ka tirsan fallaagada qabiilada waqooyiga in kastoo ay hubaal tahay inay gargaarka iyo hubayntaba ka helaayeen etoobiya waxaana taabcansanaa hergeb aan muqdisho kole soo noqday safarkii talyaaniga kadib sidaa awgeed markii aan washington u diray xogta ku aadan xaaladaha milatari waxaan iska fadhiistay barandada guriga oo aan ku akhrisanayay buug aan ka helay komadiinka safaaradda waxa uu ahaa nuqulka mid ah buugga the beryblas of de eritarian sea oo afkii ingiriiska loo rogay badmaaxe gariiga ku hadlaayay oo degganaa masar ayaa qoray buuggaan قرنجي كواد اي وقت نبي عيسى عليه الصلاة والسلام كدب بو وجغرافي تلمام غرافي في عنك بحنايا. بدا عرس اي بدوين تين ديا او ويغانين داتكي سي بو قيبتي صوري وحي قيحي سا حيبها لكدها اي ميلاها بدا هريرا هيدا اح اي كوفي عنك نعسي اي وهي قفك اح لين كونفريد حبت افريكا بدا عرس كدب وحا او كالليا حيبت كل ايران وقويك إلا كا. باب المندب ilaa laga gaaraayo geeska afrika qoraagu waxa uu soo bandhigayaa liisas faah-faasan oo ka hadlaya badeecooyinkii ay dunida roomaanka ganacsiga dhulkan u keeni jirtay waxaana kamid ahaa lacagta qadaadicda kamriga hogo ama dhar kala duwan iyo maacuunta quraaradda ama dhalada ka samaysan bedelkana waxay dhulkan ka dhoosan jireen bay-ada xabagta faanta maroodiga qolofta diinka iyo adoonta iyo waxyaaba kale oo badan waa buug qadiimi ah oo la kiyaasaayo in la qoray bartamaha qarnigii koowaad ee wakhtigii nebi ciise caleyhi isalaatu wasalaam kadib waxay u eg tahay in xeebtan aan hadda fadhiya ay tahay halka qoraaga buugga uu ku sheegayo azaniya todobo waxa aan filayaa inay magaalada muqdisho ay tahay meesha uu qoraaga buugga uu ku magacaabayo eritarian s muddo dheerba anigu waxaan aaminsanaa fikirka culammada taariikhda qaarkood ay qabaan ee ah in soomaaliya ay tahay dhulka uduga lan of bunti oo taariikhda ku xusan in masaalidii hore ay ka dhooqsan jireen faanta maroodiga xabagta luubaanta qolafta diinka bay-ado oo dhan iyo sidoo kale adoonta muddo ku siman laba kunoo sano ka hor in kastoo ay jiraan taariikh yahano kale oo la sheego in dhulka udugga uu yahay halka hadda loo yaqaano dhulka elitereya aniga oo fadhiya barandada ayaan indhaha kor ugu qaaday badweynta ka muuqata horteeda galabtaas waxaa si xoogla u dhicaysay duufaan xiliyeedka monson oo waqooyiga bari ka soo dhacda waxaan mala awaalay sida ay noqon karaysay xaaladda beec mushtarka oo laba kun oo sano ka hor uu soo bareerayay maalmo kadib hergebkii waan ka soo rahaayay kadib waxaan la samaystay balamo kuxigeenkii labaad ee siyaad barre xuseen kulmiye afrax wuxuuu ahaa nin da'weyn oo aad u deggan sida aan ogahaba wuxuu ahaa wakiil waayo arag ah oo dowladda ugu jira qabiilka hawiye oo deggan dhulka bilowda muqdisho ilaa dhowr boqol oo mayl oo dhinaca waqooyiga ah cali mahdi iyo jenaraal ciidiid ayaa ka soo jeeda qabiilkan muddobil ah markii aan joogay soomaaliya ayaan waxaan ogaaday in xuseen kulmiye afrax uusan qaban wax badan laakiinse marka dhan laga eego sababtu waxay ahayd in siyaad barre uu u dulqaadan jirin qofka garab shaqeeya oo uusan kulmiyo siinin fursad uu wax ku qaban karo kulmiye markii aan la sheekaystay waxaan dareemay in uu fikiro aad u macquul ah ka qabo sida loo fulin karo caawumooyin dhinaca horumarinta ku jihaysan waxa uu aaminsanaa in caawimaadda horumarinta ay dowladdayna ka imaanayso looga faa'iidaysan karo in lagu hormariyo koronto laga dhaliyo qoraxda joogtada ah iyo dhabeylaha dalkiisa ka dhaca taas oo lagaga nasan karo baryada joogtada ah oo kolba dalka sacuudiga laga codsanaayo in uu shixnad shidaal ah ku caawiyo soomaaliya waxaa kale oo uu aaminsanaa in caawimaaddan looga faa'iidaysan karo sidii soomaalida reer tuulada ah loogu tababari lahaa inay dhowbada ka sameeyaan jaajuur isaga oo sheegay in farsamadan oo kale uu ku soo arkay gobolka arizona ee maraykanka kuna tilmaamay inay tahay hab lagaga maarmi karo qoryaha iyo qalabka dhismada ee kaaliga ah ee dibadda lagasoo dejiyo waxaa sidoo kale looga faa'iideen karaa in dadka lagu dhiirigeliyo kalluumaysiga si looga faa'iido khayraadka baddayna isagaoo arrintaan sii faahfaahinaya waxa uu kulmiyo ii sheegay in la dhiso dekada yaryar oo qarash aad u yar kubaxaayo iyo in la saaro jidad aan laami ahayn oo dekadahan yaryar ku xidha waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka taga si ay kaluumaysatada ugu fududaato inay kalunkooda keenaan magaalooyinka aragtiyaha xusain kulmiya qabay dhammaantood macno ayay ii samaynayeen muddo aan badnayn kadib waxaan isbarnay monsignor kolombo oo ah wadaadka madahabta katoliga u fadhiyey muqdisho fadhigiisuna ahaa kiniisaddii aan maalintii ugu horeysay magaalada soo ag maray waxa uu muqdisho ka shaqaynayay tan iyo markii magaalada roomo loogu caleemo saaray darajada baadarnimo sannadkii kun sagaal boqol afar iyo lixdankii dadka uu wadaadka ugu yahay kiniisaddaani waxay ka kooban yihiin dhowr boqol oo ahaa soomaali kristaan ah oo haysta madhabta katoligga iyo kun ruux oo ahaa talyaanigii muqdisho ku haray siyaad bara waxa uu mamnuucay inay dadkiisa isku rogaan katolig diinta kiristaanka laakiin haddana aad ayuu ugu faraxsanaa caawimaadda uu ka helo katoligga muqdisho waxaa joogay lixdan dumar ah oo talyaani iyo hindi isugu jiray oo ahaa soorooyin waxay ahaayeen kalkaalayaasha caafimaad ee xirfad leh oo keliya joogay isbitaalka muqdisho hay-adda karitis waa hay-ad gargaar oo katolig ah waxay iyaduna dib udhis iyo dayactir ka wadday ceelasha boqol tuulo oo soomaali ah waxay sidoo kale ceelashaan ku rakibaysay bammamka biyaha tuura oo lagu sameeyey dalka astareeliya waxay ahaayeen bammam adag haddii ay cilad ku timaadana si fudud loo dayac tiri karo isla markaasna gacanta ku shaqaynaya oo aan u baahnayn koronto iyo shidaal midna oo uu helitaankooda ku adkaa tuuliyaasha soomaalida haddii uu baadariga joogi lahaa waxa uu ka bartay soomaaliya tobonnaankii sano oe uu joogay waxay la tahay waxa keliya ee uu sheegi lahaa waa inuu fududeyn jiray mashaariicdaas horumarineed oo aan dadka wada gaari lahayn haddii loo daayo ajaanibta intay keenaan dhaqsi isaga laabin jiray muddadii aan joognay muqdisho si joogta ah ayaan u kulmi jirnay baadari kolombo saddex sana kadib markii aan muqdisho ka tegay bishii toddobaad kun sagaal boqol sagaal yosiddeetankii oo ahayd markii ay colaad ka soo huraysay muqdisho ayaa la dilay baadariga isaga oo jooga kiniisaddiisa dhammaan sohorooyinkiina waa ay ka baxeen muqdisho kiniisaddii meesha quruxda badan ku taalana oo aan marna kaga qayb galay kulan diimeed oo ay qabatay habeenbar ciid ah بر si bareer ah ayaa loo burburiyey wixii yaallay iyo dhismaheedaba waa suurtagal in dadka falkan gaystay ay wadday ruux kristaan neceeb ah balse anigu waxaan u arkaa in ay keliya qayb ka tahay masiibada ballaaran ee ku habsatay soomaaliya taasna dadka ugu badan ee ku wax yeeloobay waa muslimiin ee kristaan maaha waa sida uu qoraagan maraykanka ah aaminsan yahay waxa aan ogaaday in dalka shiinaha waayihii dambe in caawimaad ballaaran oo dhinaca rayidka ah iyo wax hoogaa ah oo milatariga ah siiyey soomaaliya shiinuhu waxa uu magaalada muqdisho ka dhisay garoonka weyn ee dhinaca kubadda cagta iyo sidaas oo kale cisbitaalka haweenka oo aan dhaqaatiir ka maqlay inuu si aad u sarreeya u dhisnaa si fiicanna u shaqaynayay cisbitaalkan wanaaggiisa waxaa badiyey sida taxatarka leh ee uu shiinuhu ka hor u daraaseeyey qaabku uu noqonayo dhismaha isbitaalkaani isagoo u eegaya cimilada iyo bulshada xilliyadii ugu dambeeyana shiinuhu waxa uu xoogga saaray dhinaca dhaqaalaha oo caawimaaddii ballaarneed waa ay ka beyreen ama ka leexdeen shiinuhu waxa uu qaatay kandaraaska dhismaha jidweyn oo uu bangiga adduunka maalgeliyey sidii qorshahayguba ahaa waxa aan bilaabay inaan wakti badan la qaato agaasimaha dhinaca gargaarka u qaabilsan safaaraddeena lois gohin oo ahaa sarkaal waaya aragnimo iyo gaaladbadnibo isku darsaday oo gacanta ku haayay maamulka waaxda ugu ballaaran qaybaha safaaraddeena soomaaliya markii aan washington tegey waxaana ogaaday in caawimaadda aan soomaaliya siinaa ay aad uga ballaaran tahay xaddigii la ii sheegay markii aan washington joogay waxaan taageeraynay kacankii cagaarnaa waa sidii uu xuseen kulmiyaa farax doonaayay waxa aannu beeraleyda soomaalida ku caawinaynay sii dibadda lagasoo dhoofiyey ama miro taasoo boqolkiiba konton ilaa shan iyo toddobaatan kordhisay dalgii beeraha waxaa kale oo aan ka caawinnay barnaamij talaal oo ah bacrimin samays ah waxayna durbadiiba hormarisay beerihii xoolihii annaga maraykan ahaan iyo dalal kale oo deeqbixiyaasha ka mid ah ayaa wadnay barnaamij ah inaan aqoon karoorsi ugu samaynayni soomaalida xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada leh dhuldaaqsimeedka oo dhulka soomaaliya ka noqonayay boqolkiiba shan yolabaatan waxyaabaha la baraayay waxaa kamid ahaa sida ugu fiican ee ay u ilaashan karaan deegaanka oo marka horeba ay khatarta ku haayeen geela iyo ariga sii badanaha ee xoolodhaqatada iyo dhulkii oo aan wax lahayn laakiin su'aasha aan dhammaantaynaba ka fikirayn waxay ahayd midraha ka dhashay mashaariicdan ma sii jiri doonaan markaay dhammaadaan barnaamijyada hay-adda kolleyba maraykanku maalin ayuu tegi doonaaye marka uu guuro soomaalidu ma sii wadi doontaa horumarkaan ama ma u beddeli doonaan qaab dhaqan ah oo looga sii faa'iidaysan karo run ahaantii su'aashaan maraykanka oo keliya isma uusan weydiinayn ee waxaa dareenkaas oo kala qabay dhammaan dalalka deeqbixiyaasha ah iyo qaar kaloo ka mid ah soomaalida si kastaba ha ahaatee waxaan si dhaqsiya u ogaaday in deeqbixiyaasha kale qudhooduna ay gelayaan qaladaad lamid ah kuwii aan samaynay tusaale ahaan midowga yurub waxa uu soomaaliya ku caawinayay qalab casri ah oo kawarbixinayay saadaasha cimilada iyo hawada waxa ay dhiseen darsin xarumaha saadaasha hawada ah oo ku qalabaysanaa mashiino casri ah oo iswata laakiin shidaalka naftada ah ee uu qalabkaani ku shaqaynayay ayaa kukacayay lacag aad u badan wasaaradda beeraha ayaa loogu tala galay inay maamusho qalabkan casriga ah oo uu kawarbixiyo heer kulka saadaasha iyo roobabka laakiinse nasiib darradu waxay ahayd soomaaliya oo aan awood u lahayn inay iska bixiso shidaalka uu qalabkaani ku shaqaynayo xitaa rugaha caafimaadka ayaan lahayn koronto ku filan mid ama laba ka mid ah xarumaha sadaasha hawada ayaa shaqeeyey oo warbixinna soo saaray laba ka mid ah saaxiibyadeeda muqdisho ee aan soomaalida ahayn waxay ahaayeen androw juddi makferson waa qoys u dhashay dalka austraeliya mafirson waxa uu ku xeldheeraa culumta beerashada dhulka oomanaha ah waxa uuna lahaa khibrad uu ka helay muddo uu aabihii kala shaqaynayay beer ay lahaayeen oo ku taalay dalka astreeliya isaga iyo andarow waxay soomaaliya joogeen dhowr sano oo ay ka shaqaynayeen shirkad austareeliya laga leeyahay oo bangiga adduunka ka heshay kandaraasyo xiliyadaas aan isbaranay ayay muqdisho usoo guureen intii ka horraysana waxay degganaayeen tuulo yar oo ku taala koonfurta soomaaliya magferson iyo shirkaddiis waxay ku qanacsanaayeen in koonfurta soomaaliya ay leedahay fursad dhahan oo laga hirgelin karo beero roobaad oo wax soo saar fiicanna laga helo magferson waxa uu beeralayda soomaaliya ku tababari jiray sidii ay xilli roobaadka uga faa'iidaysan lahaayeen oo halka ay haruurka ama masigada oo keliya ka beeran jireen ayay hadda beertaan galeyda laakiin waxa uu ogaaday inay wakhti dheer ee u baahan tahay in beeralayda yaryar ee soomaalida laga beddelo habka ay weligood wax u soo beeran jireen waana dabiicad laogu yaqaano dhammaan bulshooyinka beeraleyda ah oo waxaana xasuustaa xaaladihii beeralayda ruushka oo intii ka horraysay sannadkii uaaqooykiiwaxaa mar walba jirtay in dadka beeraleyda ah ay ka madax adeegaan isbeddel wax soo saarkooda muhiimkuu ah andarow waxaa tababarasho ula joogay wiil soomaaliyeed waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u maskax badan dhowaanahaas ayuu ka qalin jibiyey qaybta injineerada beeraha ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed laakiin andarow markii uu wiilkan la shaqeeyey waxa uu ogaaday abidkii intii wax la baraayay in aan hal mar xitaa la tusin qalabka kala duwan ee ay tahay in lagu tababaro qofka aqoontiisa oo kale leh iyo in xitaa uusan ka heesan fikir qalabkaas sida uu u shaqeeyo arrintaani waxay ugu dhalisay in aan xoogga saarno tageynta waxbarashada waxaa wax laga murugooda ah in maamuladii gumaystayaasha ingiriiska iyo talyaanigaba oo joogay soomaaliya aysan wax xil ah iska saarin waxbarashada dhallinyarada soomaaliyeed weliba ingiriiska ayaa kasii liitay talyaaniga oo tusaale ahaan maxamiyiddii ingiriiska ee soomalilan tirakoob laga sameeyey hal sano uun ka hor markii ay xuriyadda qaadatay sannadkii kun sagaal boqol iyolixdankii waxaa lagu ogaaday in carruurta soomaalida boqolkiiba labo keliya dugsiyada tagaan sababtuna marnaba ma aysan ahayn waalidka oo waxbarashada u diidaya carruurta oo waxaaba jiray marar badan oo codsiyo waxbarasho ay ka yimaadeen dadku nool deegaanada somalilan ee ka durugsanaa labadii dugsi hoose ee ka jiray xurnimadii kadib dowladdii cusbayd waxay tixgelin badan siisay dhinaca waxbarashada sanadkii kunsagaal boqolsaddexiyo lidankii oo ah xilliyadii uusan weli xumaanin xiriirkii soomaaliya iyo maraykanku ayaa wakaaladda maraykanka u qaabilsan u s a i d dhistay kulliyadda macalimiinta ee lafoole oo ay ka dhistay meel duleedka muqdisho ah kulliyadda lafoole weli waa iy shaqaynaysay لكن سي مركي أنتي تغي وحاية إن كو آنو كو اسمه كواد آنو مامولك سوماليدا واحد دايع تير أه كو سمينين اسمهونا أو سي قاب دالان ولي سينيهي نسيبوناك USAID اي, اي, أي مركان كشقيني سي هابكي أي حالة دا كو دابا قابتان كار سي أي مركالي أو دايع تيرتو USAID وحي كلية دلفو لكو دايع تيرتاي لعكشي لن سومالي أه أوك سو بحدي برنامج كي نيو أها إن راشين عاو ما أه لغا حراشو جملة لياشا سي أي قيمة جوان أو غارسيان برنامج كاس إيبك راشينك wuxuu aniga ila ahaa mid aad macquul u ah waxa uu caawinayay in laga hortago in midhaha galayda iyo wixi lamid ah oo laga keenayo maraykanka in ay culays ku keento qiimaha maxalliga ah taasoo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa xiisaha ay beeraleyda soomaalida u qabaan inay dalgooda suuqa geystaan si kastaba ha ahaatee hay-adda i d xoogga ma aysan saaraen dhinaca waxbarashada soomaaliya waxaan dereemahay in soomaalidu ugu yaraan dhinaca dhaqaalaha ay sidii hore si ka badan ugu sii tiirsanaayeen caawamada deeqbixiyaasha waxaa suurtagal ah in dadka qaar arrintan ay ku tilmaami karaan mid aan muhiimad weyn lahayn laakiinse anigu waxaan qabaa inay tahay arrin asaasiya waxaana si cad ugala hadlay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee washington ulama jeedo in waxbarashada bulshada ay noqoto meesha aan caawimaadeena oo dhan ku jeedinayno waayo arrimo badan oo kale oo aanan indhaha ka dawoolan karin ayaa jiray tusaale ahaan caafimaadka bulshada ama in la abuuro siyaasada caafimaad qaba oo cagaha u taaga dhaqaalaha maxalliga ah waa dhab ardayaasha tuulooyinka ku nool ee la gubtay cudurka afka ingiriiska lagu yidhaahdo reid sneylis in aan laga filanayn inay dugsiyada wax badan ka bartaan waana sida ay u badnaayeen sidaas oo kale waxaan la diidi karin in beerleeda soomaalidu ay niyadjab ka qaado cuntada caawimaadda ah ee maraykanka oo dalgooda suuqa iibka ka xiraysay siyaad barre oo isagana muddo ka hor qiimo aysan raali ka ahayn u jaangooyay sicirkooda si kastaba ha ahaatee xarunta washington ee hay-adda i i d si weyn ayay ula dhacsanayd mashaariicda isku dhafka ah natiijo kama aanan gaarin doonisteedii kordhinta caawimaada waxbarashada maraykanku ma uusan ahayn dalka keliya ee shisheeye oo danaynayay waxbarashada soomaalida midowga yurub iyo sacuudiga ayaa maalgeliyey dhismo cusub oo jaamacadda ummadda soomaaliyeed looga dhisay cirifka muqdisho meel aan ka fogayn dhulka loogu tala galay safaaraddaynu cusub wakhti yar kadib markii aan muqdisho tegey ayaa aniga iyo toom hull oo madax ka ahaa wakaaladda xogta ee maraykanka u s i s waxaan la kulannay guddoomiyaha jaamacadda oo ahaa maxamed gaani maxamuud xafiiska guddoomiyaha aad buu u qurux badnaa waxa uuna kamid ahaa dhismo qaab wareeg ah loo dhisay oo ay ku jireen dhismayaal cusub oo loogu tala galay laba iyo toban ka mid ah afar iyo toban waaxood ee jaamacaddu ka koobnaan doonto dhismayaashaasi waxay ku dhex filqanaayeen ku dhowaad hal kilomitir oo iskweer ah dhinaca kale ee jidka jaamacadda hormarana waxaa ka soo jeeday dhismaha hoyiga ardayda noqonaya iyo dhismaha kuliyadda culumta siyaasadda labadaan dhisme waxaa maalgelisay dowladda shiimnaha markaan xarunta jaamacadda kula kulmnay guddoomiyaha boqolkiiba siddeetan waa uu dhammaystirnaa dhismaha jaamacadda markii aan anigana ka tegayay muqdisho dhammaan waydhammaystirneed waxaana wax ka baranayay ilaa saddex kun oo arday inta badan kuliyadaha jaamacadda luqaddooda waxbarasha waxay ahayd afka talyaaniga marka laga reebo kuliyadda macalimiinta oo luqadda ingiriiska kubixiysay iyo laba waaxood oo soomaali iyo carabi uo manhajkooda ahaa cuqdad gaar ah kama aanan qabin luuqadda talyaaniga laakiinse haddana muddadii aan joogay soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee aan ka yaabi jiray waxaa kamid ahaa jaamacadahan afka talyaaniga isticmaalayay sannadihii bilowgii waa suurtagal laakiinse markii ay sannadkii kun sagaal boqol iyo lixdankii soomaliya qaadatay xurnimadeeda soomaalidii uu talyaaniga gumaystay weli afkii talyaaniga ayaa u sii ahaa luqaddoodii koowaad ee waxbarashada xitaa dugsiyada aasaasiga ah waa laga yaabaa in uusan jirin jid kale oo furnaa maadaama qoraalka soomaaligaba la sameeyey sannadkii qoakii xilligaas oo siyaad bare wareegto ku sharciyey qoraalka xuruufta soomaaliya sannadihii hore ee xuriyadda ka dambeeyey dhallinyarada soomaaliyeed ee doonaysa inay galaan jaamacadda dowladda ama isku diyaarinaya inay wax barshasar u doontaan talyaaniga oo ay soomaali badan tegi jirtay waxay marka hore si fiican isaga sii dhisi jireen luqadda talyaaniga si kastaba ha ahaatee waxaa jiray soomaali afka ingiriisiga si fiican uga hadli karta ber dambewaxaansxiibnay wasiir soomaaliyeed oo xaaskiisu ayay ahayd gabar aad u qurux badan si fiicanna ugu hadli jirtay luuqadda ingiriiska afka talyaanigana fasiix ku ahayd af talyaaniga waxay ku baratay dugsiyo ee soorooyin talyaani ah dadka kubari jireen afkooda oo ku yaallay magaalada baraawe oo dhacda koonfurta galbeed ee soomaaliya si kastaba ha ahaatee markaas oo la maraayay kun sagaal boqol iyo siddeetmaadkii xaaladdu sidii hore way ka duwayneed afka waxbarasho ee dugsiyada oodhan waxaa laga dhigay af soomaali in kastoo ardayda jaamacadda gelaysa intooda ugu badan ay ku qasbanaayeen inay soo maraan hal sano oo ay ku baranayaan luqadda talyaaniga oo ahaa luqadda waxbarashada jaamacadda guud ahaanba soomaalidu aad ayay u fudud dahay barashada luqadaha laakiinse haddana wayskacad dahay in marka uu qofka luqadda ku cusub yahay ku adkaanayso inuu waxbarasha sare ku dhigto intee in la eg ayuu ku duxi karaa ama uu ka fahmi karaa cilmiga uu ku barto luqaddan ku cusub ma noqon doonaa cilmi maskaxda dega oo waxbarashada kadib ay sii intifaacsan karaan su'aashaani muu qusayso ardayda afka talyaaniga oo keliya wax ku baranayso ee sidaas oo kale waxay u taalay ardayda kuliyadda macalimiinta ee lafoole oo iyaguna ingiriisiga wax ku baranayay laakiin luqadda ingiriiska waxay noqotay luqadda dunida sidaas awgeed ardayda kaqalinjibisa kuliyaddaan waxay helaayeen fursado ay ku sii hormarin karaan aqoontooda luqadeed halka talyaaniga uu ka ahaa af aan lagaga hadlin meel kale oo afrika ama bariga dhexa ah marka laga reeba etoobiya oo aan isleeyahay soomaalidu mabategi doonto ugu yaraan muddooyinka dhow colaadihii ogood soomaaliya waxaa joogay dad talyaani ah oo qudhooda si gaar ah aan iskula waafaqnay inaysan macno badan samaynayn in jaamacadaha soomaaliya afka talyaaniga ee ardayda wax ku baran laakiin haddana siday iyaguba tilmaameen waxaan jirin jid kale oo markaa lagu doorsan karaayay soomaalidu weli ma aysan yeelan barayaal sare sidaas awgeed qasab ayay noqonaysay in waxbarashada sare lagu bixiyo afka talyaaniga in kastoo uusan ahayn af caalamiya haddana soomaalidu aad ugu hadli karaysay intaas waxaa dheeraa oo muhiim ahaa in dowladda talyaaniga ee jaamacaddan soomaaliya ugu deeqaysay barayaasha sare oo ay u baahan tahay barayaashaas jaamacadda ee talyaaniga ah qaar badan oo ka mid ahaa ayaan iska barannay sida barayaasha talyaaniga ah ee aan horay u aqaanay ayay iyaguna ahaayeen kuwo xiise badan si qurux badanna u diyaarsanaayeen waxaa intaas sii dheerayd inay xiisaynaayeen imaanshyahooda muqdisho ugu yaraan inay halkaas mar arkaan waayo waxay ahayd shaqo fiican badankooda waxay ku imaan jireen heshiisyo shaqo oo lix bilood ah laakiinse nasiib darradu waxay ahayd in badankooda markaay shaqada muqdisho u dhammaato inay ka tegi jireen iyagoo aysan jeclayn inay dib ugu soo noqdaan ama in loo kordhiyo liiska shaqada iyadoo la siinayo mushaar aad u badan oo bishii u dhigmaayay shan kun oo dollarka maraykanka ah oo weliba aan canshuur laga jarayn waa lacag dhowr jeer ku laba jibaarmaysa mushaarka ay qaataan talyaaniga haddii ameerika ay maalin uun go'aansato inay dadaal dheeraad ah geliso waxbarista soomaalida ama ay soomaalida ka caawiso sidii ay iyagu wax isku bari lahaayeen waa inuu noqdaa mashruuc muddo dheer soconaayo dhismaha cusub oo ay maalgeliyeen midowga yurub iyo dawladda sacuudiga wuxuu u baahnaa taageero shisheeye oo sannado badan kaba qarashka socodsiinayo howlaha jaamacadda ma ahan qarashka macalimiinta oo keliya balse xitaa qarashaadka dayactirka ayaa loo baahanaay markii aan ka soo baxnay kulankii aanu la lahayn guddoomiyaha jaamacadda ayuu toom huul ka codsaday darawal shariif inuuna geeyo magaalada gudaheeda si uu iisoo tuso dhismihii hore ee jaamacadda dhismaha hore ee jaamacadda waxa uu ka koobnaa dhismo laba wareeg ah oo qaabkiisu aad u foorxun yahay wuxuu u ekaa dhismo soddon sanno ka hor la dhisay laakiin huul wuxuu ii xaqiijiyey in siddeed sano oo keliya uu dhisnaa soomaaliya oo adduunka kaga jirtay siddeedaad liisaska dalalka ugu saboolsan xukuumaddeedu waxay u arkaysay in aysan bixin karin qarashka dayactirka taasoo dhismihii gaarsiisay heer aan lagu dhex shaqayn karin waxaa markiiba maskaxdeeda ku soo dhacday in haddii jaamacaddanna sidii taa hore la dayactir waayo in marka ay baabacdo ay adkaan doonto in haddana la helo deeqbixiyyaal kale oo diyaar u ah inay dhisma saddexaad u dhisaan jaamacadda ummadda soomaaliyeed arrintaas oo sababi karta inay jaamacadduba shaqaynkari weydo inay sidaas u qaraabtaa oo ay ku burburtaa ma ahan wax weyn oo si tartiib tartiib ah ayay udhicaysaa oo hadba daaqad yar ayaa jebaysa mid ka mid ah mashiinada shaybaarka ayaa shaqada joojinaya leyarka ayaa xumaanaya teebka guddoomiyaha jaamacadda ayaa xumaanaya sidaas ayuu hadba shay u xumaan karaa oo haddii markaa wax laga qaban waayo ay isbiirsanayaan ugu dambayntana ee jaamacadda halis galaysaa sannadkii kun sagaaboqoshaniyo sideetankii ayuu talyaanigu hoos u dhigay kaalintii koowaad ee aan kaga jirnay liiska deeqbixiyaasha soomaaliya taageera kadib markii uu deeqdii bixinayay ee ka badatay tayni waxa ay la bilaabatay xilligii marko banela uu madaxda u noqday xisbigii mayalka adkaa ee talyaaniga oo ka mid ahaa xisbiyada ugu kuraasteer baarlabaanka xisbigan mayalka adag ee talyaaniga waxa uu kusoo shaacbahay difaacii iyo uu ololayntii xuquuqda furiinka iyo iskasoo ridista carruurta oo uu ku guulaystay marko baneela oo raadinayo dhaliil uu xukuumadda ku naqdiyo ayaa markan abbaaray caawimaaddii uu talyaanigu siinayay dalalka dibadda waxuuna u ololayay in la kobciyo talyaanigu wax uu ka mid ahaa todobada dal ee warshadaha leh oo dunida markaa ugu jeebka fiicnaa laakiin haddana caawimaad buuran ma uusan siin jirin dunida saddexaad baneela si uu qadiyaddiisan cod iyo taageero ugu helo waxau bilaabay inuu cuntada ka soomo ma ahayn cunto ka soomid muddo dheer soconaysa laakiin waxay ahayd in yar oo ugu filan inay warbaahinta tebiso baneela waxa uu qajalaad baday ama uu wejigawaxgeliyey talyaaniga oo uu dunida oo dhan tusay in dalkan qaniga ah uusan waxba teri karin dunida baahan taas oo ay ka dhalatay in baarlamaanka dalkaasi uu si deg deg ah u go'aamiyo in lacag ka badan laba bilyan oo dollar lagu daro dheeqaha uu dalka talyaanigu siiyo dalalka saboolka ah waxaana la go'aamiyey in caawimaadda ugu badan la siiyo dalalkii uu talyaanigu horay u soo gumaystay lacag gaaraysay hal bilyan oo caawimaaddaaska mid ahayd waxaa loo qoontiyey in mashaariic lagaga fuliyo soomaaliya arrintan waxaa saamayn ku yeeshay xisbiyadii siyaasadda talyaaniga gaar ahaan kuwii ku jiray dawladda wadaagga ah oo ahaa kiristaanka dimuqraadiga ah iyo xisbigii hanti wadaagga laakiin xisbigii arrintan dabada ka waday ee maylka adkaa b r isagu dowladda kama mid ahayn labadaa xisbi ee talada dalka haayay ayaa ku heshiisay in mashaariicda laga fulinayo caawimaaddaas qaybteeda la siinayo dalka etoobiya oo ay maamulaan dadka u danaynayo taageerana xisbiga kiristaanka dimuqraadiga ah هل كحيس بيغا هانتي وهو قامينا ايه باتينا كراكسي او اها ريزو الزارة تلياانيغا ودادكي سو احل ساري دوانا ما عملك مشاريع دي ارين تاني وحاكا دا شي عيبوين وحا مشاريع ديه عو ماد لغو فلنا ايه قاتي شركة دي تلياانيغا ايه كحرنا حيس بيغا هانتي وداقا وحانا هوش افوض ديسي روكت وداقا اه ايه قناع سيغا صوماليات او مدحكا اها باولو بلتر او سيدو اها ريزو الزارة تلياانيغا كراكسي ربع بليون دولار وعو ماد داس كمية waxaa lagu qarashkareeyey waddo aan muhiim ahayn oo laga dhisay waqooyiga soomaaliya malaayiin kalena waxaa dib loogu habeeyey wersha daawooyinka samaysa oo aysan cidi intifaacsan dhowr doonyood oo waaweyn oo kalluumaysiga ah oo aan abidkood hal mar xitaa badda la gelin iyo wershada soo saarta waxyaabaha lagu bacrimiyey beeraha oo rakibaaddii kadib ama markii la rakibay aan weligeed laga shaqaysiin wasiir hore uga tirsanaan jiray dawladdii soomaaliya ayaa mar dambe talyaaniga ka qiray in boqolkiiba toban caawimaaddaas ka mid ah iyadoo lacag caddaan ah ay toos ugu dhici jirtay jeebabka xubno ka mid ahaa qoyska siyaad barre iyo dadkii ka agdhowaa waa hobaal in saaxiibkaygii wacnaa ee marko mansa oo ahaa safiirka talyaaniga muqdisho u fadhiyey inuu sannadihii kun sagaalboqolshanyo sideetankii iyo lix iyo siddeetankii si fiican u dareemi karaayay musuqmaasuqa dibadda u shaacbahay dhammaantaenaba waan dareemi karaynay laakiin waxaa muuqatay in dadkii howshaan kulug lahaa aysanba diyaar u ahayn inay musuqooda ka qarsadaan safiirkan dalkiisa lacagta bixiyey beri dambe ayay talyaaniga ka dhaceen baaritaano la xidhiirsan musuq maasuqa lagula kacay caawimaaddaas laakiinse maansa oo weli wata caawimaaddii sii fiicneed waxaa laga dhigay danjiraha dalkiisa u fadhiya denmark marka laga tago dadka talyaaniga ah ee ka shaqaynaya mashaariicda kala duwan uu talyaanigu ka waday soomaaliya waxaa iyaguna jiray dad talyaaniga oo deganaa soomaaliya waxay isugu jireen ganacsato iyo tiro beeraley ah waxaa ka mid ahaa qoyska aanu saaxiibka ahayn ee reer muto oo aan horay u soo xusay inay koonfurta muqdisho ku lahaayeen mashruuc ka ganacsiga muuska ah tirada guud ee dadka talyaaniga ah ee bartamihii kun sagaal boqol iyosiddeetamaadkii soomaaliya degganaa waxay ahaayeen ilaa iyo kun ruux laakiin dagaalkii labaad ee adduunka ka hor talyaanigii soomaaliya degganaa oo badankooda muqdisho ku noolaa aad ayay u tira badnaayeen sanadkii kun sagaal boqol iyo siddeed iyosoddonkii dadka deggan magaalada muqdisho oo tiradoodu ahayd ilaa shan boqoloo kunoo ruux labaatan kun oo ka mid ah waxay ahaayeen talyaani in badan oo ka mid ah talyaanigii degganaa soomaaliya waxay u guureen etoobiya waa markii uu qabsaday talyaanigu waxayna u arkaayeen in noloshii xilligaas kun sagaal boqol iyo soddomaadkii ka jirtay dalalkii uu talyaanigu gumaystay inay ka fiicneed noloshii ka jirtay dalkooda beerleyda weli ku sii harsanaa soomaaliya waxaa ka mid ahaa nin aanan aad isku aqoonin oo ahaa yuhuuddii talyaaniga wax uu soomaaliya u soo guuray dabayaaqadii kun sagaal boqol iyo soddomaadkii markii ay dowladdii u hoggaaminayay benito mosalliini soo saartay sharciga mamnuucista tikoorka yuhuudda ninkaani waxa uu ka mid noqday maamulkii gumaystaha ee muqdisho laakiinse markii dambe waa uu isaga tegey maamulkii oo iskii ayuu isaga noolaa dalalkii jarmalka oo kale ahaa jamhuuriyaddii federaalka ahayd iyo jamhuuriyaddii dimuqraadiga jarmalka labaduba caawimaad muuqato ayay siiyeen soomaaliya arrintan waxaan u sheegay danjirihii jarmalka ee muqdisho oo aan maalin kulan sharafeed la yeeshay laakiin wuxuu iigu jawaabay jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee jarmalka hadda caawimaad weyn ma bixiso waxa aan safiirka ku yidhi laakiin waxaad soomaaliya ku caawiseen dhismaha xabsigii siyaasadeed ee uga xumaa abid ee bariga afrika laga dhiso kaasoo ahaa xabsiga labaatan jirow oo ku yaalla meel baydhabo u dhow ilaa haddana wuu shaqaynayaa danjiraha jarmalka wuxuu ahaa nin dabiicad wanaagsan oo waayil ah sida muuqatana ma uusan filayn in kulankeenan aan ku soo hadal qaadi doono xabsiga labaatan jirow laakiinse aniguna waxaan doonahay inaan dowladdiisa tuso in dowladdeyna ay og tahay inay iyagu waa jarmala aydhiseen xabsigaas sidaas awgeed ayaan u sii wadwaday sheekada xabsigaas ilaa uu ka dhammaanayay kulankeeni shaaha ahaa kaalinta ay ku jirtay caawimaadda ay bixinayeen jarmalka galbeed ayaa aad uga fiicnayd jamhuuriyadda federaalka ee jarmalka ah sida dalalkii kale ee reer galbeedka ayay soomaaliya siinaysay caawimaad farsamo oo aan yarayn mashruucii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa caawimaadda biliiska qaranka soomaaliyeed oo dabcan ka duwanaa hay-addii amniga qaranka sirdoonka ee n s s loo yaqaanay oo aadka loo necbaa eneses waxay u shaqayn jirtay sidii hay-addii surdoonka ee midowda sofiyed k j b laakiin biliisku sumcad wanaagsan ayuu dalka oo dhan ku lahaa qaar badan oo ka mid ah saraakiishiisa sarsarana ingiriiska ayaa ku soo tababaray akadeemiga tababarka milatariga ee sandhuriste oo ku yaalla eglan run ahaantiina lebiska biliiska waxuu u ekaa kan ingiriiska xitaa waxay sidin jireen ushayar oo wucaan ku ahaa biliiska ingiriiska nasiib daro siyaad bare markuuu talada qabsadaysannadkii waxa uu xabsiga u taxaabay taliyihii biliiska oo ahaa jenaraal maxamed abshir muuse siyaad bare waxa uu jenaraal abshir sii daayay goor dambe oo ahayd bilihii ugu dambeeyey muddadii aan soomaaliya joogay waxaa farxad ii ah aan dhowr jeer kulannay jenaraal abshirkuna ma uusan niyad jebin sannadihii uu xabsiga ku jiray aad ayuu u farxay markii uu ogaaday in aan saaxiiban ahnay lif boomiroy iyo xaaskiisa migis oo sannadihii kun sagaal boqol iyo lixdankii ka shaqayn jiray safaaraddan muqdisho markii dambe ee uu siyaad barre ka baxsaday muqdisho dagaaladii sukeeyana ay qarxeen jenaraal abshir waxa uu kaalin muhiim ah ka qaatay xasilinta iyo horumarinta maamul goboleed laga dhisay waqooyiga bari ee soomaaliya buntlan caawimaadda jarmalka galbeed uu siin jiray booliiska soomaaliya muddo dhexe ayay kala ko'day dib u bilowgeedana waxaa sabab uu ahaa falkii dhacay bishii tobanaad ee sannadkii markii koox argagixiso oo reer falastiin ah soo afduubay diyaaradda ay leedahay shirkadda luftaansa ee dalka jarmalka oo siddey dad rakaab ah afduubayaashu markiiay hawada ku jireen muddo waxay ugu dambayntay duuliyihii diyaaradda ku hasbeen inuu fadhiisto magaalada muqdisho shan sanno shilkan ka hor ayuu dalkii jarmalka galbeed jaray caawimaaddii rasmiga ahayd oo uu soomaaliya siin jiray markii uu sidaad bara aqoonsaday dowladdii jarmalka bari boon oo afduubka diyaaraddaasi xasaasiyad badan oo siyaasi ah ku keenay ayaa markiiba danjirihii u joogay muqdisho u soo fartay fariin ah haddii uu siyaad barre jarmalka galbeed u fasaxo in xoogogooda amniga ay si toos ah usoo fargeliyaan soo furashada diyaaraddan afduubka loogu haysto muqdisho inay abaalmarin uga dhigi doonto dib u bilaabidda caawimaadii joogsatay ee ay siin jirtay soomaaliya weliba waxay si cad ugu sheegtay inay si deekh sinimo leh u bixin doonaan gargaarka siyaad bare markiiba waa uu oggolaaday soo jeedintii jarmalka galbeed saacado gudahoodna waxaa muqdisho yimid cutub yar oo ka tirsan ciidamada argagixsala dirirka ee jarmalka kuwaas oo howlgal ay diyaraddaas kusoo furinaayeen ku dilay saddex ka mid ah afartii afduube ee diyaaradda saarnaa waxayna soo furteen rakaabkii iyo diyaaraddii fadhidey iridka dhabaha ee diyaaraduhu ka haadaan magaalada muqdisho ilaa hadda jarmalku waa uu sii oofinayay wacadkiisii ahaa inuu caawamaadnan sii wedi doono waxayna tababarro هوب يقال قلب إذا عيد مدي بليسك الصوماليا وزير كحيان كي دفاع أجر ملك قلب بيت أي سنة كون سجال بقول شن إيش ديتن كي سنة كاس جودي هيسا لبجر صوب بقضي مجالد مقتشو، وحنا مركز الدولة الصوماليا يعني جو أوسي جوني إيلو كل جاي إن جر ملكو أو دعوة داس مدة دار أو أول وهند دان الصوماليا دا مركي عن شقادة دنجر إنه عبي مقدشو سفير كجر ملك قلب بيت فدي وحقها مارتن فلورين أو أها نمولي دا دا فرتمات كجري لكن أها نمرق عداءه oo muddo laba iyo toban sano ka badan ka shaqaynayay muqdisho iyo afrika markii aan is waraysanay martin waxaa noo soo baxday in midkayaba hal sano oo waxbarashadiisa ah oo ku soo qaatay dalka kan kale ama labadooda dal anigu markaan jaamacadda harfad ka baranayay daraasaadka midowga sofiyeeti waxaana hal sano ku soo qaatay jarmalka isaguna jaamacadda harfad ayuu ku qaatay hal sano oo waxbarashadiisa ka mid ahayd waxyaaba badan ayaan isku aragti ka ahayn martin floriin waxaa kamid ahaa saadaasha xun ee mustaqbalka afrika aanu ka arkaynay laakiinse isagu si aad ah ayuu qaaraddan igaga aqoon badan yahay waxyaabaha uu maartin ka calacalaayay markii aan muqdisho joognay waxaa ka mid ahaa in uusan weli helin fursad uu ku booqdo xeebta dheer ee waqooyiga muqdisho oo tagta ilaa geeska afrika waxa aan filayaa inuu ballan qaaday in aan ka shaqayno sidii aan labadaynaba safar isugu raaci lahayn xeebaha waqooyi sannadkii kun sagaal boqol iyo sagaashankii markii uu martin faloriin ka tegey soomaaliya waxa uu fasax dheer ku qaatay dalka finlan isaga iyo laba nin oo ay saaxiibbo yihiin ayaa qoray boog oo ay u bixiyeen afrika transbaranti oo ay si aad u heer saraysa ugaga warramayaan qaaraddan أو سيدك لاها مدحينك وحينك قوة سيدك أوه جد مركان حلكاس أجنو حنقولها قف كلباد أيوة ود في ساماليا لكن سيد هذا روحنا له كرنا في منو حين قف في على كذا شيء قبيل كتماش اللي راهدو أو رو قبيل أو لنجاب كه سيدك يمسين afka soomaaliga ayay ku hadlaan laakiin qabiilada caadiga ah ee soomaalida way xaqiraan dhaqan ahaan dadka tumaasha ah waxay ka shaqeeyaan kabatolista iyo tumaalidda dadka aqoon-yahanka ah qaarkood ayaa aaminsan haraaga dad soomaalida hortii dhulkan ku noolaa oo ahaa ugaarsato sida qabiilka bushman loo yaqaano ah waxay ku tilmaamaan dadkii asalkuu lahaa dhulkan inay yihiin run ahaantii markii aad aad ugu fiirsato maxamed cali samater muuqaalka soomaalida oo dhab ah ma uusan lahayn waxa uu lahaa maqaar ka qafiifsan somaalidwaana ka gaabnaa inta badan ragga ay iskujaalka yihiin in kastoo waa cali samatar ka mid ahaa raggii siyaad bare ku helinayay inqilaabkii talada ku qabsaday sannadkii kun sagaal boqol iyo sagaal iyo lixdankii haddana waa ay iska caddeed sababaha uu isagu soo xogsiiyey maxamed siyaad barre waayo waxay ahayd inuusan tumaalku hunguriyeen karin in uu soomaaliya xukumo waan ogeyn sannadihii ka horreeyey dagaalkii soomaaliya iyo etoobiya in maxamed cali samatar uu si aad ah ugu dhowaa mid ugu soofiyite in kastoo u taaskala mid ahaa madaxweynihiisa إيه أنت بلدنا إيه هو جميع شه سامالا هديه سندمان تود تغير سنين وحكي الأجرئ إنه على سمتر مدوغ السوفياتي دع عدو سيئها أنت بلدنا أرنتاس مسكح الأيام كهينجري لكن سمجرين سبب أنقروا ماي سنة أو نام مغتى سمتر وحنا كبرتى إنه يهينن فرفران أو صفه لولا مع كراه سندا كدي مركيا دمطى شقدي لي ساماليا ين أوجادي إن ملحقينها كوبا في ذلك استرع كدي بقشلي سيمضي شو سنتي كون سيال بغل تضوي تضواتكي إنه جامي جرم الكباري إيه إيريك هونكر أشجعي إن على سمتر أو جاره جارو لين عبي حدا أمين سيني هنا فكر كا دونكا الدونكا سكدوان وزير كريمة جودها أحمد صليبان دفلي أو أوفيد الكاسترو يسوي قتل المامي نين أوكيل أو أه جرب كم يديك تا إسلكون كاس أضعي رور بلاد أنكار مركي عيد صوماليا يكو كوبا إسكاهوري مادين دجالكي أجدينيا وحوكاسترو عدي نعيبك أوقفه سياد بره hadalladii uu fiisalka sare ku yidhi hoggaamiyaha jarmalka bari markii uu siyaad barre uga warramayay waxaa ka mid ahaa anigu waan ka calool go'ay siyaad barre waxaa madax martay waddaniyadda sheegashadiisa hantiwadaaggana dibnihiisa kama goodo oo afkiisa kama dhammaato run ahaantiina siyaad barre wuxuu isku haystaa in aysan jirin cid ka xigmad badan shakiba kagama jiro xigmad badnaantiisa markai ay mas-uuliyiinta sare ee milatariga muqdisho soo booqdaan tusaale ahaan markii uu yimid wasiir ku-xigeenka difaaca maraykanka william tafti ama genaraal roberto kingston iyo georgia kriste oo ahaa labadii taliya ee isaga dambaysay taliska dhexe ee milatariga maraykanka oo senticom loo yaqaano iyo xitaa mar uu booqasho ku yimid muqdisho taliyaha guutada toddobaad ee ciidammada badda maraykanka oo fadhigiisu ahaa dalka jabaan mid kasta waxaan u geyn jiray maxamed cali samater oo aanu la yeelin jirnay kulan saddexdeena oo keliya samatar safiirka iyo hadba sarkaalka booqashada ah maxamed cali samatar انجليز في <applause> عن ايو كهل كراعي لكن هادنا مرتدا وحو اشيغي جري ان انجليز كيس اوليتو سيداس او غيد وحو كهل جري افطلياني انا اقا ايو نيقع عسين جري انا افك انجليزي او ترجمو مسول كبو قصد او غيمد اي انو وضو مركي او غو ريسي اي او سيداسي هلي اد اي ايقع ريسيسي وايو انا صوماليا او ما انا جوغين ترجمات لكن ماركي دمبي وأنا اسكلا قبصدي oo waaba xiisaen jiray in aan samatar uga af celiyo wafdiga soo booqda aniga oo dhinac kalena dareensan maadaama uu samatar ingiriiska fahmaayo in marka aan hadalladiisa u turjumaayo mas-uulka martida ah sida aan u turjumayo sax iyo qalad midka ay tahay sababaha aan markii dambe u xiiseynayay howshaan waxaa ka mid ahaa aniga oo dareensana inuu samatar kalsooni dheeraad ah isiin doono sidaas awgeedna uu noqon karo jid dadban oo aan mas-uuliyiinta sare ee washington u gaarsiiyo inaan ahay qof lagu kalsoonaan karo oo wada shaqayn fiican la leh madaxda dalkan loosoo diray faa'iidada kale ee igu jirtay inaan kaaf celiyay samatar waxay ahayd mas-uuliyiinta maraykanka ah ee imaanaysay muqdisho oo qudhooda dareemay in aanu samatar si fiican u fahmi karin ingiriiska sidaas awgeed ay markasta qasab ku noqon jirtay in kulanka ay laleeyihiin samatar aniguna aan goobjoogka ahado arrintaas oo aan aad u xiiseynahay bishii siddeedaad kun sagaal boqol shan iyosideetankii ayaan samatar la qaatay kulan hal maalin oo dhammaystiran ahaa waxay ahayd markii uu socday dhoolotuskii milatari ee loogu magac daray xidigtii wirwiraysay waxaa dhoola tuskan ka wada qayb qaadanayay ciidamadayna iyo ciidammo dhowr dal oo gobolka ah oo ay ka mid ahaayeen masar iyo soomaaliya sanadkii un sagaaloqoshan iyo sideeankii waxaan markii ugu horreysay soomaliya u dirnay tilo diyaaradaha ah sii boqol iyosoddon ee rarka ciidammada waxay ahaayeen saddex diyaaradood oo duulimaadyo aan kala go' lahayn kaga soo kicitimayay dalka masar oo ay kasoo daabulayeen cutubyo ka tirsan ciidammada dalaayadaha kubooda ee maraykanka cali samatar ayaa aniga iyo xaaskayga nogu casuumay duulimaad aan ku tegaynay saldhigga ciidamada cirka ee belidoogle oo boqol meyl dhinaca beriga jihada waqooyiga galbeed looga duulayay magaalada muqdisho wuxuu nagu martiqaaday ka qaybgalka daawashada dhoolatus ay samaynayeen ciidamada dalaayadaha ku booda aniga iyo xaaskayga aroor hore ayaanu gaarnay garoonka belidoogle <true> cimiladu waxay ahayd dhexdhexaad dhabbaha dheer ee diyaaradaha waxaa si xooggan uga dhacayay duufaan xiliyeedka ama dabaylo ba'an oo maansoonka loo yaqaano جرّان كانوا حادث سي مدوغ أو وقت رجلي إن استعمالاً إلى مدرسة يا إلى مدرسة صوماليا ديار على ذي هي سي بقولي صدّن وحيي مادين وقت وآخر آخر شيء صنع مركز إلى مدرسة رنا دل أيده كجسد دار سي جوك دار بقام مترقة صورة قال ما تاي دولياش دي على سي بقولي صدّن أو إلى مدرسة إن إنسان كورهين دو فن حليت كده عيسى ها ويعد هاي إن إنسان كبورهين رجع إدي على ذه ضاديان كودي وحاول فيه دبيشة oo waxay ku dhaceen meel aan loo qorshayn iyo keymaha dhirta badan dhexdooda nasiib wanaagse mid keliya oo askartaas ka mid ah ayaa lugka jabay si kastaba ha ahaatee macnaha ugu weyn ee soomaaliya ugu jiray dhoolatuskan waxa uu ahaa in ay dunida dibadda tusto inuu maraykanku lugku leeyahay soomaaliya waanu filaynay in midowga soofiyeete iyo etoobiyaanka duulimaadkeena ay dareemi karaan samatar dhinaca fiican ayuu ka eegayay dhoolatuska oo uu u arkaayay inuu midho dhal noqonayo markii dhoolatuskii ciidamada diyaaradaha ka soo daadanayeen uu dhammaadana wuxuunagu qaaday gaarigiisii landarofalka ahaa wuxuunoola kacay jahadii ay muqdishonaga xigtay oo uu nageeyey xilo tiindhooyin ah oo ku taalay webiga shabeelle dhinaciisa xeladan waxaa degganaa saraakiishii maraykanka iyo soomaalida oo markan ku howlanaa dhammaystirka warqadda habsanmsocodka ee howlaha dhoolatuska xiddigta wirwiraysay laakiin wasaaradda gaashaandhigga ma aysan aaminsanayn inay halkaan noqon karto saldhigii ku haboon howshaan runtiina mar uu calisamatar booqday saldhigga taliska dhexe ee ciidammada maraykanka senticom oo ku yaalla magaalada florida ka hor inta aanu anigu soomaaliya imaan waxa uu ka helay qaabka aadka u heer saraysa ee uu saldhiggaasi u qalabaysan yahay iyo tiknolojiyadda casriga ah ee uu ku dhisnaa isaga oo dareemayay inay tahay sida ay mudan tahay in loo qalabeeyo xarun wasaara difaac calisamatarna waxa uu codsaday in dalkiisana laga caawiyo qalabaynta iyo casriyeynta xarunta wasaaradda gaashaandhigga arrintaas oo uu maraykankunala qaatay calisamatar dhowr milyan oo doollar oo caawimaad milatari ah ayaa islamarkiiba loo sii daayay soomaaliya si muqdisho looga dhiso talisyo si casri ah u qalabaysan oo uu calisamatar u adeegsado dhasocoshada isgaarsiinta milatariga caawimaaddanna sidii kuwii hore ee badnaa oo kale ayay iyaduna noqotay mid tignolojiyaddeedu ee ka sarrayso soomaaliya markii aan soomaaliya ka tegaayay xaruntaas weli wax badan ayaa ka dhinnaa dhammaystirkeeda dib udhacyo badan iyo nasiibdarro qarashkii la filayay oo intii ka batay ayaa dhacay labaduna waxay ka yimaadeen dhinaca maraykanka ee soomaaliya sababteeda ma ay lahayn caadi ahaan waxaa loogu tala galay in xaruntan lagu dhiso laba milyan oo dollarka maraykanka ah islamarkaana la dhammaystiro sannadka kun sagaalboqol shan iyo sdeetanka ah aakhirkii aniga iyo samatar ayaa sanadkii kun sagaal boqol lix iyo siddeetankii si wada jira u qabannay munaasibaddii dhagaxdhigga dhismaha xaruntaas waxaana la rajaynaya in la dhammaystiri doono sannadka kun sagaal boqol todobysdeetanka iyadoo lacagtii ay ku kacaysay markaas maraysay lix milyan oo doollarka maraykanka ah anigu dankama aanan lahayn in wasaaradda gaashaandhigga ee soomaaliya aan ku caawinno dhismo ku haboon waxaana sidaas oo kala jirtay su'aal ka taagan in wasaaraddan aanu siinayno awood ay wakhti ku habboon ciidamadeeda kaga jawaabi karaan diyaaradaha etoobiya ee miigga ee soo gelahay hawada soomaaliya siyaad barre mar ama laba jeer ayuu casilay ama xilka ka beddelay calisamatar waxay ahayd dabeecad uu kula dhaqmo dhammaan xubnaha dowladdiisa ku jira si uu hoos ugu dhigo fursadaha ay ugu heli karaan inay isaga garbiyaan iyo si uu mas-uuliyiintiisa u xasuusiyo arrinka ay markasta ka dhirigsan yihiin ee ah inuu isagu waa siyaad barree yahay awoodda koowaad ee talada dalka markii siyaad barre kursiga laga tuuray ee uu ka baxsanayay muqdisho samatar muddo ayuu shaqala'aan ahaa oo mar sii horraysay ayaa xilka laga qaaday wuxuu isaga noolaa filladiisii raaxda badneed oo aan anigu si fiican u xasuusto laba jeer ayuu aniga iyo xaaskayga nuga casuumay gurigiisaan aadka u quruxda badnaa ee muqdisho ku yaalay si kastaba ha ahaatee samatar waa uu ogaa in hoggaamiyaasha kooxaha muqdisho aysan marnaba dayn doonin oo ay u arki doonaan inuu ahaa uun raggii siyaad bare sidaas awgeed isaguna waa uu baxsaday isaga iyo qoyskiisa waxay dhinaca koonfureed ee magaalada muqdisho uga baxsadeen gaarigiisii landarofalka ahaa jidka intii ay ku sii jireen waa la aqoonsaday oo waa la weeraray samatarna dhaawac ayaa soo gaaray laakiinse ma uusan joogsan ee firxadkii wuxuu kaga tilaabay dalka kenya mar dambe ayuu isii gudbay dhinaca talyaaniga oo ilaa beri dhoweed markii buggan la qoraayay ku noolaa waxaan filayaa inuu halkaas ka helay daruufo raaxa badan laakiin dabayaaqadii sannadkii kun sagaal boqol siddeed iyo sagaashankii ayaa u qaadawaa' igu noqotay nin soomaali ah oo aanu aqoon kooban isku lahayn uu ii sheegay inuu samater usoo guuray waqooyiga gobolka firginia ee dalka maraykanka daawadaal qaybtan halkaasa inoo joogto la soxo qaybta xigta leksarr sidoo kalena noo sheer garay ama asxaabtaada la wadaag